madashan quruxda badan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada WADDANI band, waxaan bogaadinayaa samawade, waxaan bogaadinayaa WADDANI fiaiti, waxaan bogaadinayaa garabka haweenka ee xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan hablaha, dhammaan dhallinyarada, caweyskii wanaagsan ee aad inoo samayseen. Maanta geedihii aynu ku soconnay ee ahaa in doorashadii madaxtooyada la qabto waxay nooga hadhsan muddo ku dhow 50 habeen. Maanta waa maalintii dhallinyarada, waa kaalintii dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno cidda qaadaysa fariinta xisbiga, fariinta guusha inaa qaadaan baa la rabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka qayb qaadanno guugaabinta iyo wacyigelinta, inaynu ka qayb qaadanno inaynu dadka albaabada ku garaacno si ay u codeeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rumaysnahay kuna kalsoonahay haddii muwaadin kasta codeeyo in guusha ay raaci doonto xisbiga WADDANI haddii Ilaahay ka dhigo. Waa min dambe waxba ku dheeraan maayo barnaamijka xisbiga dhallinyaradaanu kala tashanay, dhallinyaradaanu uma dhignay, dhallinyaradaa kaalin weyn ku leh. Waxaanu doonaynaa inaad doorka hoggaamiyeed ee xisbiga kaalin weyn ku yeelataan iyo ka xukuumadda xisbiga WADDANIba. Waxaad arkaysaa in dhammaan heykelka xisbiga ay maanta u maalan tahay dhallinyarada. Waan idin bogaadinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.